Anwar Abdirahman Warsame gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ay ku midoobeen ee Sonsof oo maanta television ka Star wareysi kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan saami qaybsiga iyadoo murankaasi uu dib u dhigay doorashooyinka ogolayaasha deegaanka iyo wakiilada isagoo ka hadlay gudoomiyaha ururka Sonsof ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa laakiin aan anagu sida gaarka farta ugu fiiqayna wax weyn arrinka saami qaybsiga in degdeg xal looga gaaro waad ogeydinoo waqtigii hore ee xukuumadda ee la soo doortay golaha wakiilada hadda fadhiya arrintii caqabada ahayd baahayd ee la isku mari waayay waqtigaa madaxweyne Daahir Riyale Kaahin waxa uu sameeyay xeer yar oo halmar isticmaala xeerkii halmar isticmaalka ayaa laga gudbay kii 12 sanadood ama 14 sanadood ka bacdi kii laftiisiba weli taagan waxaan qabaa kaasi inuu haddana caqabad labaad ku noqon karo in doorashadu waqtigeedi qabsoonto marka waxaan ka codsanaynaa haddana wadi bulshada in madaxweynuhu go'aan ka gaaro arintaasi degdega si aan mar dambe arintaasi aanu noqon caqabad labaad oo soo wajahda hor socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa